السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسو دوادا ورقة تي بيغا سومالي چانل ويدين كغايمان يحرون تمغالة در نيروبي انيقوه عبدالغادر كورانتا يانا قد ديارا قد بادا وقومي يمسان اي ورقين داود يالات كود داوان دونتان وحاكم النقان ايو gudoonka sare ee baarlamaanka oo amar ku bixiyay in aan wax lacag laga bixin kirin bangiga dhexatan iyo inta baarlamaanka uu ka ansixinayo miisaaniyadda sanadka cusub ee 2014ka qaar ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland oo jawaab ka bixiyay shaacinta baarlamaanka cusub ee Puntland odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ugu baaqay madaxda sare ee dawladda federaalka Soomaaliya inay dib u heshiisiin u sameeyaan beelihii dhawaan ku dagaalamay qayb ka mid ah gobolka Hiiraan xaflad aad u ballaaran oo lagu taageeray magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ka dhacday galbeedka magaalada London xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland ayaa waxa dawladda hoose ee Hargeysa ay ku wareejiyeen waddo weyn oo markaas ku taala Hargeysa oo dib u dayactir lagu sameeyay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen xilibanadii ay soo xuleen isimada beelaha Puntland oo ay dhawaan ku dhawaaqeen gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo warbixinta todobaadka oo todobaadkan aynu ku eegi doono haweeney cilmi baaris ku sameysay qaababka ay ku yimaadaan burburka qoysaska Soomaaliyeed iyadoona isbarbardhig ku sameysay qaababka ay u nool yihiin lamaanayaasha adduunka qodobada iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ba daawadayaal goor dhow ayaad ka daawan doontaan haddii Ilaahay uu dalo u qadaro Soomaali Channel balse inta ka horeyso inuu ka horeysiino qadaro xayeysiina